موضوعنا وعو تاجر ذا إن تاجرنا واتين قلنا بتبادر ذا يسوون نبت واتين قد فلوس سماي سنني إسلام مرهان تانا واتان كبر لنا إن قد دورشة سماي سنو قد قد دورشة واكرا طبعا وحريتين إن وضياش إن قد كروينو تونغان شرفت بنا يجونا وحيلا يمان دورا برلمان كي قد يجونا كاسو إنه هبين دورا إيجا كهال دورا قد يافافين دورا dhammaanteen insha allah waxaan ku wada ciidi doonaa xilli fiican maalminti maalmihii barakaysnaana waynu ku jirnaa oo ciidii iyo maxanku idhaahdaa carafadii ayadana insha allah kheyrkeeda allah ina siiyo soo dhowaada mar haddii hal gabar ugu jiro waa geedi dheer geediguna wuxuu leeyahay mar waa la haraadi mar waa la gaajoon mar waxyaabo badan baa jira halaasee waxyaabaha kale ah ciidhiga iyo culayska iyo cagajugleynta iyo handadaada iyo waxyaabaha magaalada ka jirana ayadana qaabkeeda aynu ula macaamili doonaa waxaan la dareemayaa xoogaa ammaan xumo sida ay u sheegeen murashaxiinta ay u sheegeen ammaan daraa la dareemayaa war waxaan rabnaa inaan u sheegno mar saddexaad iyo mar tobnaadba waxaan u sheegaynaa maamulka hadda jira war wiilasha yaryarka ahaa oo aan dhalnay oo nala dhashay oo ahaa ciidamadeenna ah oo runtii canshuurta aan bixinna mushaarka ku qaata oo aan jecelnahay oo dhiiggooda aanan rabin inay dhiig galaanna ma rabno in dhiggooda galana ma doonayno war wiilashaas yaryarka ah wax fiican baa loo sheegaa mustaqbal fiican baa loo sheegaa laakiin dadkooda inay laayaan looma sheego waxaas waa wax ceeb aho laga xishooda wey daldoon gabdhihi baa la wacayaa qofkii beel taagan muxa la leeyahay waa ku arnaa haddaan ku xiraynaa ama waa la jirdilayaaba qofkii war xaggee ku socotaan xaggee ku socotaan waxaan la yaabannahay dadku waxay rabeen inay ku noolaadaan dadku soo islamada goon isku deegaan ma aha soo dadkii wada dhashay ma aha war markaad maanta qof walaalkaa dhibaataeyso oo kan hadda madaxweynaha sheeganaya uu biri meesha ka caro diyaarad kaa fuulo hayaa ka baxaysaa meelaad ka baxaysa lama yaqaan caqligiinna ha in soo laabto dadkan waa in jecel yihiin waa dadkiinnii haddii lagu dhaho qofkan soo xir oo soo dil xaq buu u leeyahaa dheh waxba kaa dhigo meesha sharafta ka xig sababta waa waxaanu dareemaynaa annagu ma rabno inaan wax la gabanno waxaadna waxa weeye waa wax cad hargalahaas inta badan waxay ka hadlayaan jubbaland in la xasiliyo waxaa lagu xasilinayaa cadaalad baa lagu xasilinayaa waxaa lagu xasilinayaa doorashada jubbaland in la sugayo oo si fiican u dhacdo kulligoodna taasay tilmaamayaan waxay ka bixinayaan tilmaamo weliba meelahaas runtii ugu muhiimsan hargalahaas marka annagu ka isbedelboon ahaan ama ka musharaxayn ahaan ama yacani si guud dadka anagoo ka hadlay afkooda waan soo dhawaynaynaa waxay ka kooban yihiin dadka reer jubbaland waxaan ugu baaqayaa qofku markuu ka shaqaynayo cadaaladda iyo wanaagga maaha inaad cabsootid cabsidu waxa weeyaan waxaa laga cabsoodaa allah subxaanahu watacaala ilaahay baa laga cabsoodaa waxa kale ka soo haray bini aadamka waxba kuma yeeli karaan nabigu xadiisku ku yihi calayhi isalaatu wasalaam bini aadamka oo dhan hadduu kulmo bini aadamka oo dhan hadduu kulmo waxba kuma yeeli karayaan wuxuu ilaahay ku qadaray ma ku yeeli karayaan subxaana watacaala taas marka inagu ka duulayno waxa weeye cadaalad kuma socono annagu qoryo ma wadanno ma wadanno dad ma wadanno waxaan ka hadlaynaa keliya waxa weeye waa afka waxaan doonaynaa doorasho xalaal inay dhacso intaa keliya ma waxaan doonayna jubbaland isbedelkeeda looga hadlay waxa weeye doorashadii jubbaland ee runtii muddada faraha badan la sugayey ee annagu aan kaambeynkeeda ku jiray laba sano iyo ka badan ee beesha caalamkii ummadda soomaaliya ay indhaha ku heshay oo waxaan aragnay runtii qaab boolkan oo maroortia yacani loo leexiyey taas waxaan doonaynaa jidkeeda inuu soo celiyo oo lasoo dabaalo oo cid kasta oo wanaagga doonaysa arrintaas ka hadasho dadkiina ilaashada dalkiina ilaashada diintiina ilaashada oo yaan laydinku dirin dadkiina intaa kadib sargaalkii ka qayb qaata waxyaalaha xunxun ee hadda socda oo siyaasadda ku dhex milma berri markay isbeddesho oo rag cusub uu yimaado oo ninkii adiga ku howlgeliyey ee aad ka amar qaadatay uu meeshii ka tago dhowaan waxa aad filanaysaa muxuu noqon doonaa iyadana mar kale taasuna waxa weeye waa taas waxaan leeyahay waa ciidamada jubbaland waxa weeye saraakiisha ciidamada jubbaland waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin waad ammaanan tihiin ammaanka magaalada jubbalandna waxaan u sheegayaa isbeddel doonka inay la wareegeen
ciidamada muxuu ahay ama soomaaliya la wareegeen oo ay ku lifaaqan yihiin ciidamada jubbaland qayb ay ka yihiin. Sidaa darteed ruux kasta oo isbedel doona oo la dhibaateeyo oo la handado oo la jirdilo waa inuu soo ribood gareeyaa oo uu yidhaahdaa sidaas iyo sidaasaa wax laygu yeelay wax dhab ah oo weliban aan been ahayn insha allahu tacaala. Anigoo ku hadlaya magaca musharaxiinta waxaan rabaa inaan idin caddayno inaannu taageersan nahay guddiga doorashada ee Jubbaland ay magacaabeen golaha badbaadada Jubbaland oo aad dhammaantiin ka kooban tihiin. Waxaan rabaa oo kale inaan idin caddeeyo inaan taageersan nahay warqadii ka soo baxday iigad, warqadii ka soo baxday beesha caalamka, iyo warqadii ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliyeed oo laidiin macnayn doono waxyaalaha ka dhiman. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan idiin sheego arrinta nabadgelyada. Waxaad ogaanaysaan oo aad ku kalsoonaanaysaan, laga bilaabo dhowr maalmood ka hor, dowladda Jubbaland oo Axmedooba uu ka yahay ma xukunto amniga Kismaayo iyo doorashada. Waxaa loo magacaabay guddi isku dhaaf ah oo Amison iyo ciidamo ka tirsan dowladda Jubbaland, laakiin toos uma hoos imaanayso wixii la dhihi jiray madaxtooyada Jubbaland. Taa ogaada haddii ilaahay wada. Waxaan u sheegaynaa maamulka jira wax kastoo gabood falla oo lagula kaca shacabkeena waan la xisaabtamaynaa qiimo walba ha noogu kacdo. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa in aad halgankiinii meeshii ka wadaan. Annaga haddaynu nahay murashaxiintii u taagneed inay qabato xilka madaxweynenimada, waxaan u taagannahay in aynu idin daryeelno, shaqo idin abuurno, isbitaalo idin sameyno, iskuullo idin sameyno, caruurtiina tuurku lagu haysa inaan ka soo saar. Sidaa daraaddeed waxaan halkan u dhimid inaynu taageero buuxda siino guddiga doorashada ee ay soo doorteen shacabka reer Jubbaland oo ay matalaan golaha badbaadada Jubbaland. Waxaan idiin sheegaynaa biyo sacabadaada ayaa lagaga dhargaa, waa inaynu isku tashano waaye si aynu u badbaadino dalkeena, dadkeena iyo caruurteena. Qodobada sida gaarka ah bayaanku tooshka ugu shiday ee u baahan in la saxo waxaa ka mid ah: kow, ahamiyadda ay leedahay inay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu wada kalsoon yahay, caalamkuna goobjoog ka yahay caalamku wuxuu goobjoog ka yahay marxaladihiisa kala duwan, sida marka odayaasha dhaqanka liiskooda la qorayo waxay rabaan inay goobjoog ka ahadaan oo hubsadaan in odayaasha dhaqanka ay saxda yihiin, marka baarlamaanka la qorayo, marka madaxweynaha la dooranayo, intaba waxay leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan ogaano say wax u socdaan. Midda labaad ee ka hadlay waxa weeye inay laga maarmaan tahay in isimada dhaqanka Jubbaland ee baarlamaanka soo xulaya la saxo. Waad ogtihiin caalamku wuxuu ka warhalay in isimo soo jireena oo taariikhi ah oo reer Jubbaland laga saaray liiskii odayada, soo ma kuwa aan ku jirin liiska odayadana lagu daray. Arrintaa waxay leeyihin arrin la aqbali kara maaha, waa in liiskaa dib loo saxo, taasoo micnaheedu yahay in odayaashii ka maqnaana lagu daro, kuwa feega ana laga saaro. Qodobkaasa isaguna ah qodobada laga fahmayo. Waxaa kaloo ka hadleen ahmiyadda ay leedahay musharaxiinta, dadka musharaxiinta ee xilka doonaya inay u tartamaan, oo annagu aan ka mid nahay, inay xaq u leeyihiin inay tartamaan oo aan maadaama la yidhi isqoriddii waa la xiray, arrintaa inayna waxba ka jirin oo qofkii doonaya inuu isqoro uu isqori karo, shuruudaha meesha lagu soo qorayna ayna shuruudo sax ahayn oo loo baahan yahay in wax laga bedelo. Waxaa kaloo qoraalku uu ka hadlay in la caddeeyo marka la yidhaah saddex ha la keeno aan mid kala baxe, saddexda maxaa lagu kala saaraya? Waa in caalamku uu ogyahay oo la yidhaahdo saddexda marka la keeno waxaa lagu kala saarayaa waxa iyo waxa. Matalan, in la yidhaahdo waxaa la qaadanayaa koodii shahaado jaamacadeed haysta, ama koodii 10 sano oo shaqo lasoo caddayn karo soo qabtay, ama koodii mataqaana wuxuun in ay caddahay oo dadko dhan ay og yihiin, saddexda waxa lagu kala saaranaya, ayna ahayn kan isoo saar
inaan arintaas la aqbali karin. adduunka ku soo dhaweynayna dawladda federaalka ku soo dhaweynayna jubbaland oo dhan baa ku soo dhaweynayna cidaan xaqiraynaya cidaan diidaynaya cidaan ogolaanayna ma jirin cagaarshiga yaa soo guuray habeen wuxuu ku soo baxay geed qoto sidaan oo kale abahal buu mooy wuu fadhiistay soo habeenka dhu gabanay walaaji wax goor kugu soo goodi waagi bay wixii geed buu noqday wuxuu geed yow waxaan ku moodi waxaan noqotay waxaan hadda ku yeeray waxaan ku moodi uri bahal waxaad noqotay geed waxaan ku yeerayo may waxaan loo noqonayno waa guuro habeen buu waxaan hadda ku yeerayo salkaaban kaa jirin isbedel doonka wixii ka hor imaada horta salkaan ka jiraynaa isbedel doonka wixii ka hor imaada salkaa laga jiray beesha caalamka iyo shacabka jubbaland iyo dadweynihii soomaalida ee raacsan reer kabuuri degana way israaceen ninkii diiyowda waxaynu galaynaa mabaadiida guud ee habraaca doorashada iyo shuruudaha ayaan soo diyaarinay hortiinaan ka akhriyaynaa meediyahana waa siinaynaa insha allahu intaa wixii ka dambeeya odayaasha dhaqanka ayaanu u furi doonaa hawl yar oo seminaara oo qaabka wax loo soo xulo aanu iskala kaashan doonno aanu wax ka bari doonno oo maalin iyo laba ah intaa kadib hawshi weynid baan mudagelaynaa insha allahu tacaala. Mabaadiida guud qodobka koowaad mabaadiida hagaysa hanaanka doorashada ee 2019 ee maamul goboleedka Jubbaland waa baarlamaanka kow inuu yahay hannaan hufan oo loo wada dhan yahay oo isla ogol yihiin dhammaan danayayaasha sida baarlamaankii koowaad xukuumadda mucaaradka waa inaan hannaankaasi noqdaa mid xaqiijinaya natiijo loo siman yahay. Tallaabo kasta oo la qaadayo loo maro dastuurka Jubbaland. Saddex in la ilaaliyo xaqa qof waliba uu leeyahay inuu xil siyaasadeed raadsado ama xil siyaasadeed mid doonaya uu taageero. Afar in hannaanka doorashadu noqdo mid damaanad qaadaya in si siman oo daahfuran looga wada qayb qaato ololaha doorashada. Mid dhiirigelinaya midnimada dadka iyo deegaanka Jubbaland isla markaasna abuuraysa kalsooni lagu qabi karo hay-adaha dowladda iyo natiijada kama dambaysta ah. Lix inuu ku salaysan yahay xaqiiqda tixgelinna siinaya duruufaha amni dhaqaalo bulsho iyo siyaasadeed ee deegaanka ku xeeran. Todoba inuu yahay mid cad xisaabtan ku dhisan laysku hallayn karo korna u qaada kalsoonida dadweynaha. Inuu leeyahay qodobo sharciyeed habboon oo lasoo marin karo dacwooyinka iyo hababka raacfaan qaadashada. Sagaal inuu xaqiijiyo soo saaridda baarlamaan u taagan dhowrista dastuurka iyo danaha dadka iyo deegaanka. Siddeetoban inuusan geysan waxyeelo ka iman karta falal dhiirigelin kara khatarna u horseedi karo colaad ama dib u dhac ku imaan karta tallaabooyinka horey loogu qaaday dhinacyada dhismaha dowladnimada iyo dimuqraadiyadda dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobka labaad nooca doorashada baarlamaanka 2019 duruufaha dhaqaale bulsho iyo amni ee ku xeeran deegaanada Jubbaland awgood waxaa cad inaysan dhici karin doorasho qof iyo cod ah sanadka 2019. Sidaas daraaddeed doorashadu waxay noqonaysaa mid dadban oo oday dhaqameedyadu saldhig u yihiin
kuwaas oo soo xulaya xubnaha beelahooda u matalaya baarlamaanka labaad. Si loo yareeyo waxaa guddiga ka go'an in hannaanka xulistu noqoto mid dimuqraadi ah oo daahfuran loo wada dhan yahay. Qodobka saddexaad, tirada iyo sida beeluhu u kala leeyihiin kuraasta. Kuraasta lagu tartamayo waa 75 xubnood oo tirada guud ee golaha baarlamaanku ka kooban yahay. Laba, beeluhu waxay kuraasta u kala yeelanayaan sida hadda ay u kala haystaan, waxayse beeshu mala u madax bannaan tahay go'aanka sida jifo hoosaadka loo kala siinayo. Qodobka afraad, diiwaangelinta oday dhaqameedyada beelaha. Ugu horreyn wuxuu guddigu diiwaangelinayaa oday dhaqameedyada rasmiga ah ee beelaha, kuwaasoo saldhig u noqonaya soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee doorashada 2019. Laba, ka hor inta aan la bilaabin hawsha soo xulista xubnaha baarlamaanka, guddigu waxay oday dhaqameedyada siinayaan wacyigelin iyo tilmaamo la xiriira habraaca iyo qorshaha soo xulista xildhibaanada shuruudaha laga rabo murashax inuu yeesho. Saddex, oday dhaqameedka sugnaanta matalaada beeshiisa laysku qabsado, guddigu waxay u gudbinayaan guddiga khilaafaadka si ay go'aan kama dambaysa uga gaaraan sida beesha cidda beesha matalaysa. Qodobka shanaad, soo xulista xubnaha baarlamaanka Jubbaland. Doorashada dowlad goboleedka Jubbaland ee 2019, xubnaha baarlamaanka labaad ee tiradoodu tahay 75 mudane waxaa soo xulaya oday dhaqameedyada beelaha iyagoo wada tashi la samaynaya nabadoonnada jifooyinka. Laba, oday dhaqameed kasta wuxuu soo xulayaa tirada xildhibaanada ee jifadiisa hadda ku leedahay golaha baarlamaanka koowaad ee Jubbaland. Saddex, isagoo la tashanaya nabadoonnadiisa, oday dhaqameed kasta wuxuu waqtiga la siiyey ku soo gudbinayaa magaca ama magacyada beesha u matalaya golaha baarlamaanka labaad ee Jubbaland, isagoo halkuu kursiga u soo xulaya hal murashax oo keliya iyadoo la ilaalinayo shuruudaha laga rabo murashaxa. Oday dhaqameedku wuxuu guddiga doorashada iyo xuduudaha u soo gudbinayaa foomka magacowga murashaxa oo saxiixan, islamarkaana timbaraysan. Marka oday dhaqameedku uu gudbiyo, guddigu waa inay ugu yaraan 5 xubnood oo guddiga ka midihi ay goob joog yihiin. Waa markii halka xubin lasoo gudbinayo ay oday dhaqameedku soo gudbinayo. Qodobka lixaad, qabashada liiska murashaxiinta. Guddigu waxay foomka murashaxa ka qaban karaan oo keliya odayga rasmiga ah ee horey loo diiwaan geliyey, mana aqbalayaan foom uu shaqsi kale keeno. Laba, si loo ilaaliyo hufnaanta iyo hannaanka, oday dhaqameed wuxuu murashaxa ku soo gudbinayaa foomka magacowga ee guddigu horey u siiyey. Saddex, marka oday dhaqameedka laga qabto foomka, howlwadeenka diiwaangelinta murashaxa waa inuu hubiyaa in foomka si saxa loo buuxsho. Si saxa loo buuxshay iyadoo la isticmaalayo hubinta foomka. Howlwadeenka diiwaangelinta murashaxa ma aqbalayo codsi aan dhammaystirayn. Saddex, haddii wax qaldan yihiin ama wax laga tagay howlwadeenka diiwaangelinta murashaxa, waa inuu ku wargeliyo codsadaha inuu soo saxo qaladkaas kuna soo dhammaystiro saxiddeeda ka hor xilliga dhammaadka diiwaangelinta murashaxiinta. Baarlamaanka waxaa ururinaya guddigaas doorashada xubnaha baarlamaanka markii lasoo dhammaystiro ee la dhaariyo. Baarlamaanka waxaa guddoon u noqonaya qofka ugu da'weyn, rag iyo dumar midku doona ha noqdee. Qaanuuniyan, dabadeedna shaqada u horreysa ee uu fuliyo waxay noqon doontaa inuu magacaabo guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka baarlamaanka. Marka guddigaasi waxay soo saarayaan shuruucdii iyo habraacii lagu dooran lahaa guddoonka baarlamaanka. Dabadeedna ugu dambayn, guddoomiye iyo 2 ku-xigeen ayaa la dooranayaa maalinta uu guddiga baarlamaanigii u asteeyey doorashada guddoonka baarlamaanka. Halkaa markay joogtay, haddana mar kale guddoonka baarlamaanka oo ka kooban guddoomiye iyo 2 ku-xigeen la dhaariyo. Ay qabanayaan iyaguna shaqada u horreysa fuliyaan waxay magacaabayaan guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha.
marka halkaasuu broses ka soconayaa, saasuu baarlamaanka u qabsanayaa doorashada madaxweynaha. Waxaan idin caddaynayaa marka baarlamaanka la dhaariyo ee qofka u daaweyni uu ku fadhiisto kursiga guddoonka xildhibaanka u daaweyni ku fadhiisto kursiga guddoonka baarlamaanka, shaqada guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland ee guddoomiyaha u ahay halkaasay ku dhammaanaysaa. Xalay.